وأرنتها هذه الصومالية كديدي جبوتي بقى يدو بس صوم بديكتور بد ما مل كيجي ونظام كيجي بيتر وروان كاج وما كودي بيا ما مل حداد دول كنا نبضها كلش حداد بدو بهانتها إن أتكلم عشتي كعلى يوديك لبك الريموت ما ينص بحيس ما هدي توب يدون سئنا يبد كشقي سطو مش هدي توب يدون سمال أي بد عسك خلخليشة ولا ما ذا الريموت أيضا بد أي كشقي سطو وحل يدي أم بالصومالية أم بالجبوتي وهو ديار بلوي إن المعمولتي تكون شقيشتي لكن هذا القصة وشكاك لو كده حجرته أو أه إن أي بدأ أسخ الخليصو يضح روتين كلا ولا بعد نقول نقطة وحي نصو عداد دون تحدي دولة السائم كورك نصو بحيا إن أي بحشيس كأي جبوتي أي ديدان هذا ديدان دين تمر لف باكو جرتي سومالي دوكو مهما هداي شكاك لو شكاك نجا وينو ملا حد وحي اي سو ايتوبيا ما كانت هيدا وينو سو بيح دونا مالمان لكن ايتوبيا ما كيتش كان في الدغال يا خل خلو جرين اي حل بي سو بندكت دولتا جبوتي دولتا جمهورية جبوتي ايا وحا اي شاكتي انا اي هاي سو ارين لو حالي كارو خلاف كدبادة دايرادي اسلام اركانا غاري ميل حساسية ودح اي دولتا سومالي يسيدو كالي ايتوبيا كاسو امركي هورا كبلو دي شيس هرانتي سندان اي نوكو جرنو labada kun afar iyo labaatan ay wada saxiixdeen Soomaaliland iyo Itoobiya kaasi oo ahaa in qayb ka mid ah badda Soomaaliya la siiyo dawladda Itoobiya arintaas oo dawladda federaalku ka carootay dooda Soomaal culus gaartay isla markaana xalkeeda waqti badan la doonay laakiin wari aan xal loo helin Djibouti ayaa hadda waxay leedahay waxaan haynaa arin la xiriirta in khilaafkan la soo gabagabeeyo iyadoo sida la sheegay marambiyood iyo sidoo kale dakad siinaysa dawladda Itoobiya hadaba maxay tahay dakadan heshiiska ama arintan lagu xalli kara khilaafka dawladaha Soomaaliya iyo Itoobiya samuxuu yahay waxa caawa aan nasiib u helnay in iskeebka isagoo kay waa ku jira aan wareysi la yeelano xilibaan Cabdow Ciise oo ka mid ah xilibanada baarlamaanka jamhuuriyadda Djibouti ogoreyntay xilibaan ku soo dhawow SM Somali TV marka xigtana bal waxaad warbixin naga siisaa arintan la xiriirta in Djibouti ay soo bandhigtay arin lagu xalli karo khilaafka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya بسم الله الرحمن الرحيم وما سنت مدن ادي اد بون ني سلام يا اس ام اس يبهد ورغيسيدا اس ام اس اوردن وحا مانتا عاو اي سدو شيغي وزير ك اريمه دبدا ورئيس لليش فوكس ان افريكا او قيحي او عدي سيدي وليهد با استان وهي سيدي وليهد با وهي تاريخ ان اي جيبوتي ودن نبات دونتاي اي مركز تبع راديسو نبات مركز تبع كسو دبال له جيس كان افريكا ودوكتين مال ما هنو دمبا اي بلا هنو دمبا ان اي سنه كانو دمبا مرحله مروغسن اي كدلت ام يو جي عيدن ان اي سو لكينو ودنك سوماليلاند arintaas ay Soomaaliya dawladda federaalku ay ka gadooday madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumadiisa iyo dawladdiisa dhan taasna ay dhalisay halis in geeska Afrika ay soo xilisaarto sida ay u socotay Soomaali dawladda federaalku waata iyadna Masar heshiis la gashay deecada ugaaga cadawgiisa la keensada taasina waa caada Soomaaliyeed waligeedba Soomaali markasta way ku dhireenayd in dhulkooga taaka laga qaado marka hal bay u aragtay dawladda Djibouti iyadoo labada dhinacba dhanna arshabaab dhan laga haystaan oo argagixiisa naga eriyeenis dhanna xuutiyintii badda cas iyadna ay khalkhal geliyeen madaqadeen inay olol gasho waxa dawladda Djibouti ka door bida iyadoo dikada Djibouti 900 ay ka shaqeeyaan ganacsiga Itoobiya u maran Djibouti marka Djibouti proposal bay soo dhigtay tir war balkaalay oo haddii aad bad u baahan tihiin kaalay oo badda tajoora ay maal gashatay ay dawladda Djibouti deen iyo wax kasta u qaadatay ku shaqeeysta 900 maamula marka laba shay baad noo soo raaxdaasi kooban dakadan la siinayay Itoobiya heshiisku waa qaab noocee ah ma la siinayaa mise way ku ganacsanaysaa oo kaliya maamul management ku shaqeysta maamula maaha kama dhigna qaata waa gartay maxay Soomaaliya waddadii ay doonaysay Itoobiya Soomaaliya waxay tiri hadii Itoobiya ay bad rabto iyo dakad anaga si toos ah noo weydiisato waan u ogolnahay marka taas maxay kaga duwan tahay tii Soomaaliya waa tii ay Soomaaliya ka diiddo Soomaa waa runtaa hadday Soomaaliya ka diiday Djibouti baa iyaduba soo bandhigto bad maamulkeegi iyo nidaamkeegi bay tiri warwaan kaaga waa ma ku dhiibaya maamul haddaad dhulkuna nabadha ku dhasho haddaad bad u baahan tahay inaad ka ganacsatid kaala iyo diyaar laba arrimood bay noo soo baxaysa ma hadday Itoobiya doonaysa inay bad ka shaqeysato mise hadday Itoobiya doonaysa meel ay badda cas ka khalkhaliso waa labada arrimood either bad ay ku shaqeysato waxa la yidhi amba Soomaaliya amba Djibouti waa diyaar baa lagu yidhi inaad maamulatid ku shaqeysatid
لكن هذي قصة شكاك لو كده حجرتو أو أه إن أي بدأ أسخل خليصو يضح روتين كلو لبعض نقول نقطة وحي نصو عداد دون تحدي دولة السائم كورك نصو بحيا إن أي بحشيش كأجبوتي أي ديدين هذي ديدان دل تمر لف باكو جرتي سومالي دو كوم مهداي شكاك دو شكاك نقا ووينو مالا هدي وحي أي سو إتوبيا ما غان تايد دو نصو بحي دونا مالمهن لكن إتوبيا ما كيش كأفريكا دقال يخل خلو قرين أي حال بيصوب بندكت الدولة الجبوت حال كاسنا هو عرفته صدو مركز تم مدحوناه الجبوتي وضعه نبضون والنبض دوني إنه كسر الضبالة جيس كأفريقي دمان أفريقونا ويلي وربالكالي هدا دوني سينا شقيستين حقا مكو شقيست هداي دي أقبلان وانا هداي سعيدا ما كينا وبدا أسمان أنا قول حوتين توبا سمينا ناس دي الصوماليكي يلي ميسو عندك يلي ميسو حالا دون بيسكو لانتا بسرون بحن بسي عرون دولة waagartay sidoo kale 2025 howlgalka Soomaaliya nabad ilaalinta u jooga admis waxa bedelaya howlgal cusub masar iyo jabuuti labadaas wadana hadda ilaa iyo hadda ciidamada ku yaboohay etiopiana qayb kama aha dawladda Soomaaliyana ma doonaysa inay qayb ka noqdaan laakiin iyada waxay doonaysa inay si qasab ah howlgalkaasi qayb uga noqoto bal arintaasii ka war waxa weeyaan Itoobiya lama dariiq dariiq baa u banaa waxa weeyaan inay tismayso meel kasta waan gubiday siyaasadda afka qalaad lagu yiraa ter brûlé waxa afka faransiiska faranjiga lagu yiraa waxa meel kasta waan qarxin hadii aniga la diido meel walba waan gubi saaka wakiil la sheegay xildhibaano aqalada sar aqalka sari aqalka hoose ay kula taageeri marka waxa weeyaan arrintani Soomaaliya Itoobiya sida ugu fudud haday bad u baahantay inay ka ganacsato way fiican tahay laakiin haday Soomaaliya Itoobiya Masar dusheena isku keen dul qabsadaan burburka Soomaalida weyn annagoo dagaalkii argagixisada Al-Shabaab khaat laga maaragtay si loo maaray la raadinayo hadday maantana Masar iyo Itoobiya dusheena isku dul qabsadaan siyaasadda geeska Afrika oo dhan bay bedelaysaa rais doonayaa halka dusheena isku dul qabsanaya Itoobiyana waxa weyn uma fudaydinayso abiye waxa la siiyay Nobel Prize Nobel Prize waxa loo siiyay inuu nabad ka dhaliyo laakiin hadduu isagu yahay culwadeen noqdo ما أركتي كبيرو رجاس جماهير توكلي وكذا بركة واحد مبها لنا هاي سيدي نبض لقصة دبالي لها أدي جبوتينو صوب أي صوب بدك وزيرك هو كدري شربة شركة لقو كل مدونه معلمها صوص هذا بيجين إنه وده هذا الشيء أبيه يحس مدحمين حسن شيخ هدي أي إلى هاي هوش على سقوف ضيديو أي كوجولستان إنه وده حلان أي ما أركتي أبيه كرمي هذا الكيسة لأنه بقول قربه الله وحبهم كمرمي بركة واحد ويان geeska afrika uma baahno mana qaadi karno dagaal iyo culad kale marka dabuuti dadaalkayga waxa weyn in ayna fidnad ka dhicin etiopiya somaliya iyo masar dhexdooda iyo madaqadanba marka ilaahay ku garab galo waxaan leenahay somaliya oo dhan inaan taagarno inaan garab joogsano sidoo wasiirku sheegay waxa weeyaan in maaragtay hadii aad diideen badihii iyo soomaalidu ayna siinaysa tayadaba kaalay oo qabs ku shaqeysta laakiin hadda imka waxa ka soo baxbaxaya in etiopiya diideen markaad in kasto wax fahmay buu iska fahmi doona waa gartay xilbana aadan kuugu mahad celinayna waan mudan taadan mudan waagaag saaxiibayalkaasina xilbana abdow ciise oo ka mid ah xilbanaada baarlamaanka jamhuuriyadda jabuuti oo isagoo ku sugan dalka ingiriiska iskaabka si toosa noogala qayb qaadanaya barnaamijka waxaan ka hadlaynay ama uu naga qayb qaatay arrinta la xiriirta jabuuti inay xal u keentay ama ay soo bandhigtay qodob ay doonayso inay xal u noqdo ama uu xal u noqdo khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhashay heshiiskii Soomaaliland iyo waa Itoobiya ay kala saxeeyeen horantii sanadan kaasi oo bad lagu siiyay ama id Soomaaliland ay ku siisay Itoobiya laakiin arrintaasi ay ka carootay dawladda Soomaaliya maamulka maanta idinku beer la hawsanaya in Itoobiya ay tahay walaal ama hiil Itoobiya shalay waxayna ahayd sidaan sheegnay laakiin samaanta nooma ahan walaal iyo hiil oo waxay ku soo xadgudubtay madax banaanideena ciidanka xoogga dalka miya walaal ama iskan Itoobiya walaal ah annagu waxaan leenahay haddana xilibaanada cod dheer iyo cod gaaban dowladan inay doorkeeda qaadato nidaamka maamulka koonfur galbeed oo aqligiisa iyo siyaasadiisa soo celiyo waxaan rabaa wax yar inaan dib ugu noqdo gobolka Bakool gobolka Bakool wuxuu ka kooban yahay horta shan degmo magaalada xudur ee maanta lagu qabtay dhacdadii foosh xumeed ee ummada Soomaaliyeed u jeeday waxa ku soo qaxay laba degmo kale marka laga tago degmada xudur ay kala yihiin degmada Tiyeglow iyo degmada Rabdhuure
oo ay soo barakiciyeen shacabkeeda iyo maamulkeedaba nimanka khawaarijta ee al-shabaab ayadoo taala la qabo gobolka bakool waxaan leeyahay magaalada madaxdiisa ee xudur dadka maanta ku mudaaharaaday ama dhacdadii foosh xumeed ka soo jeediyay walaalayaal waxaa la idinkaga faa'iidaystay waxaydan mudnayn duruufta amni iyo duruuf siyaasadeed gobolka bakool wuxuu mudnaa inuu helo amni inuu helo deganaansho in ay helaan dhul iyo cirba in sida ay doonaan ay ugu naaloodaan taas oo ay ka sugaayeen min maamulkooda ilaa ay dowladda Itoobiya kuu soo hartay Itoobiya shalay iyo Itoobiya maanta Itoobiya shalay oo aan MOU la gelin gobol ka mid a Soomaaliya oo sharci darada ahaa waxay ka tirsanaayeen Aptimis ama Amiso waxayna ugu tirsanaayeen sifo sharciya waxay ugu tirsanaayeen si xaqa maanta Itoobiya waxay ku soo xadgudubtay qarannimada iyo madax banaanida dhuleed iyo badeed ee dalka Soomaaliya walaalayaal sidaa la socotaan madax banaanida dalka Soomaaliya dhul iyo bad iyo cirba waxaa mas-uul ka ah dowladda federaalka Soomaaliya maamulka maanta idinku beerl xawsanaya in Itoobiya ay tahay walaal ama hiil Itoobiya shalay waxay noo ahayd sidaan sheegnay laakiinse maanta nooma ahan walaal iyo hiil oo waxay ku soo xadgudubtay madax banaanideenna dowladnimadana waxaa waaye waa sharci iyo nidaam iyo kala dambeyn waxaan idin leeyahay ma mudnidiin in duruufaha laidinkaga faa'iidaysto waxaad mudneedeen maamulka markuu idin yimaado gobolka bakool degmada xudur degmooyinka rabdhuure iyo tiyeeglo iyo xudurba markuu la kulmay wuxuu u sheegaa waan idin xureynaynaa degmooyinkiina la idin celinaa shan sano iyo dheeraad baa intaa la idinku hayay walaal shan sano iyo dheeraad oo intaas la idinku soo hayay maxay tallaabo qaadeen from magaalo madaxdii oo kumil gaarka ahayd oo Baydhabo ilaa iyo tii rasmiga ahayd oo Baraabe maxaa ka socda Bardaale maxaa ka socda Qoryooley maxaa keenay shan sano kadib in ay dhacaan dagaalo ahliya isku dir qabaailo ah in ay dhacaan dagaaladaas maxay u dhici waayeen form yearski oo mandate-ka u haystay maxallaha ee madaxweynaha hadda jooga ama maamulka waxaan rabnaa dowladda federaalka inaan u sheegno inay dowrkeeda amni siyaasadeed iyo dowladnimaba ay qaadato oo ah dadka marin habaabinta iyo kala qubqubka ummadda Soomaaliyeed iyo dadka gobolkaas ku wada ay hadda ay si mandate la'aan ku joogaan inay talaabo sharciya ay qaado ay gudato dowrkeeda waxaan galo halkan kusoo gudbinayaa reer Bakool dhammaan waxay u qalmaan in deegaanadooda si xor iyo xalaal ay ku tagaan lagu geeyo waxaana ka shaqeynaya ay waajib tahay dowladda federaalka iyo dowlad maamul goboleedka xadiid sidaa la waayo walaalayaal dowladnimo ahaan dowlad ma ahaanayno qaran ma ahaanayno laakiin waxa Ilaahay mahadiisa qarannimada Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed inaan loogu tanaasulaynin rabitaan qof siyaasi ah oo macnaha ugu weyn uu yahay kursiga uu sii joog wargeysan noqonin kursiga inaad joogto inaad cadow Soomaaliyeed aad u soo raacdo aad u soo tubaracdo war kursiga inaad joogto yey noqonin in dalka Soomaaliya aad kala qubqubto war kursiga waxaa lagu joogaa aragti waxaa lagu joogaa waxqabad waxaa lagu joogaa siyaasad waxaan ku leeyahay walaal dowladnimadu waa aragti la gado dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Koonfur Galbeed waa in aragti iyo waxqabad iyo fogaan arag laga gadaa ma ahan in walaal Soomaaliyeed lagu soo xadgudbay asaga badhiban amni aan haysan nolol aanan haysan maanta in loogu faa'iideysto ka maamul ahaan in loo soo tubaraaco nidaamka hadda jooga inay walaal ama hiil ka dhigtaan Itoobiya waxaan kaloo intaas sii raacinayaa waxaan kaloo sii ognahay dhagaro kale iyo abaabulo kale in laga sii qaban rabo degmooyin iyo deegaano kale waxaan ayagana ugu digaynaa warnimayahow dowladda Soomaaliya shalay ayada dowladnimada iyo qarannimada hoggaan u ahayd maantana ayada u ahaanaysa berina ayada u ahaan doonta dowladda Soomaaliya waxay bilowday dib u xureyn
وحدي بحرين وكسع دميات أركتين ديغا نادا كونفر قلبيت وميا إذا ما دي لدياريو أو صومالية محال ودي دا ما كان صومالية با ولا لا إذا كحوق دالك ميا ولا لا مسكن إتوبيا ولا لا أنقو حان لين حدانا حلبانا عد داري عد قابل دو هذا إني دور كيذا قادتو نظام كمامل كونفر قلبيت وعقل يسئيو سياسة دي سسوع إليو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.